الرحمن الرحيم كلهم وعند ما بخيرتها وده نقل حديداي ملك استيو العالم كتشوكتان كسو دواد وركي عالمك ويدي كي من اي تي في جي ستار حرنتو كله اي هاي مقالة ده هرقيسة وحانا يدي ورم دونتا دي ربرا اللي كان نوضو اني قول نشاهد فرحان عليا قضبضا وركي يقعد كود داوان دونتا انو حاكم دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka qayb galay askar oo magaalada Hargeysa loogu sameeyay agaasimii wasaaradda gaashaandhigga marxuun Cabdikariin masuuliyiinta isbitaalka Al-Hayaat ayaa soo dhaweeyay daktarka socda dalka Malaysia xisbiga kulmiye ayaa iska difaacay ee uga yimi xisbiga mucaaradka ee u ciid kuwaas oo la xiriira maayarada gobolka Gabeele iyo Berbera Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya oo xilal u kala wareejiyay mas'uuliyiinka tirsan dalka Soomaaliya TV Star oo warbixinadii ka diyaariyay oday waayeel oo jira 137 sano isla markaasina guursaday 20 haweena qareenka shirkadda Brem ayaa u jeediyay wasiirka dawladda amniga adawdayaal qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah dawladda diyaaradeed oo isticmaalay maandooriye ayaa lagu xukumay 8 bilood oo xadhiga baar ku yaala dalka Indonesia ayaa la xiray kadib markii dadkii ku sugnaa ay ku kaceen falal laga cadhooday dhammaan bakhyaarta wada nagala xidhiidhay intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baynta inaanu gelin aynu ku wada nasanno qadar xayeysiisa.